kulanti wacna wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeelle jhanneel iyo caasimada jhanel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso hilmaaman i subskribeka aa nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiise badan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay sideedi labaatanka ee bisha sagaalaad ee sebtember ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee gerida ee sayid xasan nasralah iyo xiisada ka taagan guud ahaan gobolka barigadhee hadaba hogaamiyahan yuhuudda ay markaasi ku dileen koonfurta caasimada bayruud ee dalkaasi lubnan ayaa soddon iyo labadii sane aynu soo dhaafnay waxa uu markaasi ahaa xogeyha guud ee xisbulla waxaana uu hogaank usoo qabtay guulo waaweyn oo uu u horsedayxib tan xigd ayaa waxaa xikan si rasmia markasla wareegey sanadkiiiyo iyo labadii xiligaas oo yahuda xagjirka ay markaas dileen cabas almusawi oo hogaank u hayay xiblla taniyo xiligaasina isral waxay dadaal badan ku bixinayeen sidii ay u dilin lahaayeen sayid xasn nasrllah waxaana ay markaas u muuqataaba in sodon iyo labadii sana aynu soo dhaafnay in yahuudda ay ku adkaatayi hogaamiyahanaymarkaabeegsadan aaugu dabeayts timid waxaanau markaas ku shaiiday duqeyn diyaaradeed oo yahda ay kula egtahnkoofurta caimadabayrdeedalkaaslubnanwararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in sayid haashim safiudiin oo xubinka golaha shuurada iyo sidoo kale golaha jihaadka ee xisballah in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono in uu bedelaya sayid xasan nasralla maadaama uu sharaytu ka badbaaday weerarkii ay la egteen yahda xiliuu markaaskusugnaa koofurta casimada bayrud ee dalkaaslbnan xibula ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in hogaamiyahooda xasan nasralla uu markaas ku dhintay weerarkaasi kadib kulan ayeesheen golahashuurada xibula iyagoona sidoo kale madaxdan ay ka wada hadleen xogayaha guud ee cusub ee markaasi hogaamin doono ee xisballah waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in xilkan uu la wareegi doono sayid hashim safiy uddiin oo ilma adeere ay yihiin sayid xassan nasrallah kaasi oo si rasmi a markaasi uu la wareegi doono hoggaanka sare ee xisballah sida wararka haatan aynu ku helayno sayid xasan nasralla ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay si aada markaasi isku ilaalinayay isaga oo xitaa aanan ka soo muuqan fagaarayaasha waxaana uu markaasi ka taxadarayey in israa'il ay la beegsadaan weeraro waxaana markaasi uu ka mid ahaa madaxda gudaha waddankaasi lubnaan sidaa aadka ah looga jeclaa sanadihii aynu soo dhaafnay laakiinse sanadihii udambeeyeyxbula waxaa la sheegayaa in taageerayaal badan oo ay kula hayeen gudaha wadankaasi lubnaan in ay waayeen kadib markii ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay wadankaasi suuriya oo ay la galeen xubnaha khilaafada islaamiga ee daacish markaasi isugu yeerayey ee abaunaaro tankii ardu shaam kasoo baxay iyadoona markaasi xisbullah lagu eedeynayaba in shacab badan oo sunni ah ay markaasi ku dileen gudaha wadankaasi suuriya sidaasdaraadeed shacab tiro badan oo reer lubnan ah ayaa waxa ay taageerada kala laabteen xisbulah iyagoona kooxdan u arkayba in ay tahay koox markaas matalaysa iran ama iranba ay markaas ku saqaysansoodanahoodagaas siyaasiyin badan iyo hogaamiyaal badan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee wadankaasi lubnan ayaa la sheegaa in xisbulla ay ku xanaaqeen kadib markii ay kusoo biireen dagakaoctor او رير لبنان او حتة واربعين تلها اللي يوحي ديهن ديال كان معها ديال كن خلد ايه ايه ديان حزب الله أي مركز يوكسو بيران او أي تاقيرو امو جيان الشعب كفلسطينيين تا أي ايه مرين كفلسطينيين اللي قد باتين ايه ايه وانا كوان ان دلكن لبنان باتوين بضن أي مركز يلده لدعيان dhanka kale ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu ayaa la sheegayaa in shacbiyadiisa ay sare u kacday kadib markii ciidamada yuhuudda ay duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka bilaabeen wadanka lubnaan islamarkaana si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamada yuhuudda ee xagjirka ah duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dileen hogaamiyaal tiro badan oo ka tirsan exisbullah isra'ilin badan ayaa la sheegaya in ay si aad ah ugu faraxsan yihiin muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada laguna faafinayo warbaahinta oo ay ka muuqdaan dhismayaal e dhoor daba ka kooban oo markaasi caasimadii bayruud ku yaalo oo yuhuuddii ay markaas burburinayaan sida wararka haatan aynu ku helayna iyagoona u arkaba in ciidamada yuhuudda ay xagjirka ay yihiin ciidamada ugu awooda badan caalamka maanta netanyahu ayaa sidoo kale loo arkaa inuuyahay nin haliyey ah waxaana markaas sidoo kale ninkan uu doonayaa in uu uh, guul ka sheegto dagaalkan oo uh, uu uh, si qasab ah yahuuddan uh, xag jirka ah ee ka soo cararay uh, guryahoodii lagu degaameeyey uh, ee waqooyiga dhulka la haysta ee falastiin in uu uh, si deg dega halkaasi e uh, ugu celiyo isaga oo aan markaasi marnaba u dhaganuglaan cadaadiska xooga leh ee uga imaanayo wadamada qaar ee caalamka kuwaas oo maanta dalbanaya heshiis xabajoojin ah oo markaas laga gaaro xasuuqan yuhuuda ay markaasi ka wadaan wadanksndhanka kale ciidamadayuhuda ee xagjirkaah ayaa maanta waxa ay markaasi holgeliyeen saddex cutub oo markaas kamid a cutubiyada cidamada kaytka iyagoona sheegay in cutubiyadan laga howlgelin doono qaybo badan oo ka mid a dhulka waqooyi ee la haysta ee falistiin waxaana loo tababarayaa sida haatan warbaahinta isra'il ay markaasi tabisay in dulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay markaasi ku qaadaan wadanka lubnaan dhanka kale weerarada israa'el ay ka fuliyeen caasimada bayruud ee dalkaasi lubnaan ayaa loo arkaa in ay yihiin weeraro la doonayaba in dabayn loogu dhiga iran dagaalkan ay ku soo biirto kadibna e, maraykanka oo maanta markaasi sida weyn ugu taageeraya yahuudan xag jirka e xasuuqa ay ka wadaan gobolka bariga dhexena ay dagaalkan ugu soo biiraan isra-el haatan waxaa la sheegayaa in go-aan istraatiijiyadeed ay markaasi gaaraan isla markaana ay doonayaan in awoodda iyo galaangalka siyaasadeed ee gobolka ay wax badan ka bedelaan iyagoona taageero ka haysta iminkan sida wararku ay tilmaamayaan wadamada qaar ee dowladaha boqortooyada ee bariga dhexe waxay doonayaan in xisbulla awooddooda ay markaasi wiiqaan isla markaana ay meesha ka saaraanba in xubnahan hubaysan ay qayb ka noqdaan ciidamada sida aadka u hubaysan ee ka howlgala guud ahaan gobolka bariga dhexe sidoo kale israel iyo mareykanka oo is xulufaysanaya ama xulufoa iyo wadamada ugu badan ee reergalbeedka qorshahooda ama bartilmaameedkoodamrkaay inay wiiaan iran ama xitaa in bilooyinkan haatan usoo haray dowlada madaxwenejo ide in ay ka aadstan yhda iamarkaana la xaiijiyan aington aydagaa ttaoo burburi waa sababta maanta israel ay uga soo horjeedo in xal diblomasiyadeed markaas la raadiyo waa sababta mant isral ay usii kordhigeen uqeymaa xasuuqa o burburka a kawadan qaybo badan oo kamid a lubnaan iyo marinka kas ee falastiin iyagoona sidoo kale beegsana madaxdii xubnaa hubeysanee muqaaamadagobok sidaaadkg dawaaiad in xiisadan ay kasii darto oo dhoor weji yeelato israil ay duqaymo iyo weeraro ay kawadaan qeybo badan oo kamid a wadankaasi lubnaan waxyaabaha aadka looga baqdanqabo waxaa kamid ah in iran ay dagaalkan kusoo biirto iyo weliba weeraro aad u xoogan oo ay qaadi doonaan xisbullah ansaarulah xubnaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi ciraaq iyo sidoo kale wararka qaarkood oo tilmaamaya in dagaal kale la doonaya in yahuudda looga furo wadankaasi suuria oo kooxo badan oo hubeysan in gudaha ay suuriya ay markaasi galeen ebilooyinkii u dambeeyey halkaasi tobabar xoog leh ay ku qaadanayaan waxaana suurta galla sida wararka haatan ay tilmaamayaan in dagaal kale oo qaraar in yahuudda markaasi looga furo dhanka dhulkan ay maanta haystaan ee golaan hays

oo xaqiiqa ah oo la og yahay in maadada uraniumka oo markaasi laga sameeya bomka nuclearka in ay bilooyinkii u dambeeyey ay sii kordhiyeen soo saaristooda dowladda tehran waxaana tani loo arkaaba in ay tahay mid u suurta gelin doonta iran

ay iran iyagana ay ku kasbanaan doonaan in hub nclear ah ay markaas isticmaalaan sidaasna dagaalka noqdomid uaall waxaa bilooyinkii u dambeeyey gaar ahaan taniyo xiligii uu markaas qarxay dagaalka khaza ay qaybo badan oo kamid a gobolka ay markaas ku dileen hogaamiyaal badan oohogaahay xubnahubesan ee muqaawamada laamiga ee goboaan aadaa

cutubka u qaabilsan madaafiicda iyo gantaalada xisbullah waxaana uu ka mid ahaa madaxda ugu sareysa xubnahan hubeysan ee muqaawamada islaamiga ee wadankaasi lubnan ibrahim caqiil oo isna markaasi hoggaanka u hayay howlaha iyo howlgalada xizbullah وحنا سيدا كلام وحلل صار كسر قبته حزب الله سنة ذي إنه في ني مركز كش هذه طقين دي, دي عرضاً أو يهودة أو كلا كتير عا كونفورة عاصمة بيروت عند الكاس لبنان سبتمبر الله بعدين كذي سنة كنا نقوم جذيرنا إبراهيم عقيل سيدا كلام وحاء u xubin kasoo ahaa golaha jihaadka ee xisbullah waxaana maraykanka ay sidoo kale ku eedeeyeen in uu sabab u ahaa bambooyin qaraxyadii halista ahaa e saarada ee safaaradda maraykanka ee dalkaasi lubnan dhowr sano ka hor markaasi ka dhacay oo boqolaal ka tirsanaa ciidamada e militariga dalkaasi maraykanka ay markaasi ku baktiyeen

oo aad ugu dhawaa saaxiibna la ahaa sayid xassan nasralla fuaad shukurna waxa uu xilal sare kasoo qabtay sida la sheegay kooxda xibulla isagoona sidoo kale si aada ugu dhawaa ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi iran oo markaas la asaasay in ka badan afartan sano ka hor dowlada marykanka ayaa aba kunhao toakii fuaad shukur waxaay kusoo rogeen cunaqabateyno iyagoona markaas ku eedeeyey inuu sabab u ahaa qaraxyadii lala beegsaday saldhigacidamaa militariga maraykanka ee u s marin ay ku lahaayeen caasimada bayruudda ee dalkaasi lubnan ee sanadkii kun sagaal boqol iyo siddeetan iyo seddexdii halkaasi oo laba boqol iyo afartan iyo koo askari ay markaasi ku baktiyeen waxaa kamid ah maxamed nasar oo xubin sare ka ah xesballa kaasi oo ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo julai saddexdeedii ciidamada yahuudda ay kula eegteen magaalada tayre ee dalkaasi lubnan waxaa sidoo kale ka mid ah alib cabdala oo isna ka mid ahaa madaxda ugu sareysa ee xisballa oo juun laba iyo toankeedii duqeyn diyaaradeed markaas ku shahiiday waxaana uu markaas sidoo kale hogaankuuhayay xubnaha xisballa ee bartamaha iyo koonfurta wadankaasi lubnaan وحسيت الله كل يهود إن محمد أضلايف أو هوجانكو هايو عتوب كاملي تري حماس كده قال لما يمرن كغزة فلسطين الشهيد عيسى دون القسام إن جولاي سد حي تبان كده أي كدلين مجال هذا خان يونس يكون فرط فلسطين حل مركز محمد الضيفنا وهرع وجبة بعدي تضوا إسكو داي ودلة أو يهودا يدون يجيب إن أي كقارتشيان هو جميعها أو كم ده أساس ياشا جرب كاملي تري حماس على القسام حيش حماس أي رسمي أو حقيقي إن إنه جميعها وكبت بعدي ورر كاسي واحد بعتها n soo gaarin isla markaana uu weli ku nool yahay oo marinka khase ee falastiin isla markaana uu hoggaanka u hayo howlgallada maanta barakaysan ee xamaas ay la beegsanayaan yahuudda xagjirka ah ee dullaankii weerarada ku qaaday marinka khase ee falastiin waxaa ka mid ah sheekh ismaaciil haniya oo yuhuudda julaay soddon iyo kowdeedii ay ku dileen caasimadda bairuud ee dalkaasi lubnaan kaasi oo hoggaanku ahaya xisbullah waxaa sidoo kale ka mid ah sheekh saalax alcaruuri oo yuhuudda ay sidoo kale ku dileen koonfurta caasimadda bayruud ee dalkaasi lubnaan ku-xigeenna uu ahaa sheekh ismaaciil haniya waxaana markaasi duqeyn diyaaradeed ay yahuudda kula egteen sheekh saalax alcaruuri

waa tahay intaasi ayaa noga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen shabeele channel iyo caasimada channel fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso hilmaamen i subscribeka a nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad waxiise badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aada waxiise badan